waxa kale oo aan sheegaya cadeynaya dalkeenu waxaad moodaa marka aynu doorashooyin soo dhawaadaanba in uu mid cusub isoranayo halkan ay ku jirtaa arintii oo wax dhaqdhaqaajinayo waa mid aan berigii hore maryaalool iyo maleeshiya toona ahayn kaasa xanuunka ma yaqaano gadaal buu ka yimid oo waliba dhinaca maryaaloolku ahaa beriga haddana maantuu doonayaa inuu horgalo qayb ka mida bulshadii oo uu colaad u horseedo waxaan leenahay ninka wanaagsani si wanaagsan buu wax ku doonaa dadkaana arka laakiin madaxweyne waxaan hortooda dadka kuu sheegayaa deegaankan iyo shacbigani waxay kugu garab taagan yihiin nabadgelyada cid kasta oo danqaabtana garabkaaga istaagayaan war soo maa waa markhaati dhismaha somalilan iyo qaranimada somalilandna inaan dib loo celin karin cududa ugu weyneed isku hadlaynaysaa waa iyaga war soo maa wixii intaa ka badan waxaynu leenahay oo walaaladeen iyo walaaladeenba aynu u sheegaynaa war nabadda aynu ilaalino wada noolaanshaana aynu ilaalino dowladdana waxaan afkeedii idinku sheegayaa anigoo madaxweynuhuna uu iga dambaynayo oo hadlayo madaxweynihii qaranka waxaan u sheegaynaa sharciga ilaalintiisa iyo nabadgelyada iyo sugidda iyo amniga inaan looga xishoonaynin oo aan looga gabanaynin mid tolaayay ay ka gaadhay had iyo jeer tolaayay haddaad maqasho waa qof fulaya tolaayaydu maaha qof istaagi karaya markaa tolaayay nin kale waxaanu leenahay dadka ka daada tolaayay ma aha meelna kuma gaadhsiinayso waxay kuu keenaysaa un dadkii oo kula yaaba waxay kuu keenaysaa intii kalood weydo ilaa waadiga in gaara u yeedhay waxaanu leenahay dowladnimadu siday tahay baynu wada ilaalinaynaa dalkeennana dagaal sokeeye iyo rabshadkii berigii baa ugu dambaynaya ma idinla tahay ilaahayna haynagu garab galo guddoomiyaha xisbiga xirsi cali mas-uuliyiinta kale iyo dhallinyaradan tirada badan imanka waan idiin imidoo inta halkan ku jirta waxaa ka badan inta dabadda taagan hoolkiibaa yaraaday intaana waxaan u malaynayaa inay codku gaadhayo samaacaduhu inay gaadhayaan haddaanayaanay gaadhayna marka dambe way dhegaysan doonaan iyaga iyo dhallinyarada somalilan oo dhammi maanta waa maalin weyn waa maalin aynu u taagannahay wax la yska baryo wixii ugu qaalisanaa waa galab aynu isugu soo baxnay inaynu mustaqbalkeenna go'aaminno innagoo u go'aaminayna sida togan oo leh oo baryayna kii ay ahayd inuu dadka isagu baryo oo ah hogaamiyihii dalka ama madaxweynihii dalka oo aynu leenahay waar ragga lama cariye raggu markay kula hadlaan buulo xofto laguma sheege shaadhka layskama soo bixiye waa raggu waa ragga kadda oo adiga aqalkii ku jire shiidka ka daa ninka dabadda jooga adigii baa dhagaxan urursanayo shiidayay waxaanse aada ula yaabay arinta ismaaciil yare oo aa garanaysaan wasiirka oo aa garanaysaan inuu dalkanna waqti badan ka soo shaqeeyey inuu waqtigan arwaay maqlaysaa nuun soomaa arrinta ismaaciil yare ay weydiiyey waqtigeeda iyo marka sanduuqa la dhigo ayaan ka jawaabaya laakiin waxaa ka sokeeyaba anigu shalayna waan ka hadlay maantana waan ku celinayaa madaxweynaha oo xanaaqsan oo jaamacadda ka khudbadaynayaan arkay wuxuu ka xanaaqsan yahay sababta 15 May looga dhigay maalinta doorashada soomaaliya
حناك بوتشقها وحن السلم منحوك الربي يسو شاني يتبن كودا محاكا قلي يساق السدح يتبن كيسي نوفمبر ماي يساق الحدوني يين لبدا دور الشبك كودا تشولاي لقدقو في لقومي دولي أنوان قرموه سببتو بو حناقه وحن الله يا أبي أو إلهي ما أنت إنا تشوشي أو دلني يروي إنا تشوغنا صد صندوق أيي سومالي لان مالي والبتور شو دريرس صد صندوق أيي نو نبات يا حرقو كنوري صد صندوق أيا دادي نريا تشوكي ما أنت صدر كاس النظر إلى هاي هكقبو تشي مقدش وحي كترتي قرح وحي كترتي دور شلال وحي كترتي لباتو كمين نفرح سنين إلى هاي هكقبو تشي إنه صدر كيس النظر إلى دور شلال كترني ما أنت قعنت موسى يدو كترتا أي يو شني يتمن كبسل أو ساعدة النجاحيان وحي ودريريان دورشو iyagoo howlal waaweyn ku qabanaya markii uu horeeyay taariikhdooda munaasibado iyo dabaaldegyo inaguna maanta galabta waxaynu isugu nimid inagoo ka warwarsan 18ka May ma noqon doonta 18 May oo madaxweynahan yiraahdo waa iga dhabo 13ka November doorashadii waan qabanayaa oo inagu yiraahdo waa iga dhabo كوميشن كي دورشوين كوان اسكتاي انو لما تجعلي لباتها دالك يددك نوح اللدوني يواناك انت لباتها دالك نسو مرتاي ايا انتي هلق الله صوت قراي اوردن نوين نتاقنين ما انت ندادين نوحي ندوريني قروح ذي ايلا هيد يا شهادتها كتر تميسين إن إنو شهادتها سكوضنو إلا إنو كقادنو إن المول أو إذن كإذن كم ذيبا ومالين مسكح يسامحي كترة وضلكا كوكرديو إن الله قاسيو مسكح دين الله قاسيو أو الله عبريو أو دل يرو إلا إذن كلا قيبيو أو دقال مقال الله إذن كلا قيبيو أو قرو قرو الله إذن كلا قيبيو وحارتين dadka sidii uu ninkan halkan ka sheegay hadal wanaagsan buu idin ku yiri dhamme wuxuu idin ku yiri ereyba madda igu yiri adar adiga nin weynahe ereygan la yiraa liinta xagee laga keenay horta liintani maxay ahay ilaa waaba la ogyo jeerka liin lagu macabee abdigahir baa lahaa ereyga laf dheer jeeranka diida xabsigu liintu ku cabaa marka innagu waxaan leenahay war aduguna la dhammaatid jananna ma tid madaxweyne la doortay baa tahay liinna ma haysatid dadkana xabsigu qaadi maaye sidii lagu doortay baa la doonayaa maalin waliba lixleeyada way leedahay shalay baa lixleey inoo horkacay maanta lixlee siyaasadu waa ninkan aynu wadno waxay ku canaantaan uu qosla markaas waxay ku amaanan muusaaf ku taaga wali taaso karmark annagu barigaanu kulmiyahay waxaanu idin ka iibinay madaxweynaha iyagu waa dadadagii waxa naga iibin kari weydeen madaxweynaha iyagu waa dimuqraadi maanta waxaan leeyahay salaadii baa joogta waxaan doonaynaa oo kaliya inaan nidhaahno innagu dagaal uma socono miyaynu u soconaa waxaynu u soconaa sanduuq waxaynu u soconaa doorasho sheekada yar ee caruurta yaryar ee la soo diro ee facebooka ku qortaa cabdilaahi ow shalay muuse aad la socotay waa run waxaan moodayay inuu sanduuqan dhulka dhigi doono maantana waxaan ku taageerayaa inuu sanduuqa dhulka dhigo
لكن عبد الرحمن وحن أركيا وأنا لقرين كريمين طورشدن وهلية طورشدن وهلية يا سلاتي وعي إما كانوا حن ذكيتك يا هني يتبينا إيدين ما إنك عليه سومالي لاند إنك عليه هل كان كدتك عليه ضلك يدتك ما إنك عليه دتك إننا قبيالة ديان لغو قيبنن إنه قفك وحين كتاغيرنا فرحتا وحين كتاغيرنا تتعيلك وحين كتاغيرنا نحريستا وحين كتاغيرنا ديمقراطيتا وحين كتاغيرنا إن شرعي وصرعي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدرونا سيدي عبد الله الليمتي كما يوفر حيالي حقيقة.